xildhibaanada Hirshabeel oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay laabeen shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeel aan la horkeyn golaha shacabka Hirshabeel, waxaana kulanka xildhibaanada shirkadoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeel Cismaan Barre Maxamed. Ugu horreyn, xildhibaanada ay ka doodeen sharciyada shaqaalaha Hirshabeel. Waa in shacabka waxay nagu sugayaan lagu dhaqaaqaa cid looga yeebaysanaya ma jiraan. Madaxweynaha hadduu qalban yahay gacanta la qaban, sharci uu ku yimid maantana sharciga lagu diraa. Waa haddii uu wax qaldo uu sharcigaas qodobadaas meesha ku qoran oo naga wada dhexeeya ciddii gelisa waa in la qabtaa. Gudoonka xildhibaanada, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa anay qodobo yar inaan ka hadlo oo qodobo yar inaan ka hadlaan rabaa oo ah qodobada oo guddiga madax bannaan. Qodobkaas macnaha waxaan u malayn maba bannaan inaan ka doodno marka koowaad, oo guddigaas sidaas inaan ku dhaafno. Marka xigta, waxaan rabaa tala soo jeedin yar oo macnaha xildhibaanada inaan aan soo jeediyo oo qodobka 61-aad ee farqadii shanaad. Guddiyada waxa ay ka kooban yihiin 7 guddi. Haddana fikir ahaanteyda oo inuu ka dhiman yahay guddi loo baahan yahay waqti xaadirkan oo 7 guddi uu ka kooban yahay, 8 guddi in laga dhigo oo guddigaasna oo guddiga dib u eegista dastuurka xilligan oo muhiim yahay, meeshana uu ka maqan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan rabaa wax badan uma soo istaagin. Waxaa la jira annagu baarlamaanaan nahay, geedda sarta meeshay ka qurunsan tahay inaan dareemi karnaa loo baahan yahay. Mar kasta waxaan leenahay madaxweynaha war madaxweynaha ku-xigeenka maa la sheego, madaxweynaha ku-xigeenka maa la sheego, madaxweynaha ku-xigeenka kii madaxweynihii hore annagu aan ridna waa la jiriyo. Gudoonka baarlamaankuna waa joogay, ma maqnayn. Waxaan qabaa aniga ka mukhtaar ahaan, ka xildhibaan ahaan, Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cali Guudlaa waa in baarlamaanka naftii hore lagu raacsado oo meesha ay yaalaan la arkay. Markaas kadibna la go'aansaday in wixii doon la iska samaynayo. Waxaa jirtay meeshan shaqaale lagu qaatay oo gaaraya 24, qaabka lagu qaatay musuqmaasuqii meesha ka dhacay waxay ahayd waa cadaalad darro, indhana aan lahayn, afna aan lahayn, dabana aan lahayn meeshan ka dhacday. Baarlamaanka waa lagu socodsiiyey. Dad qaar hadla waxaa la yidhi haddii aad ka hadashaan miisaaniyadda dib u dhaceysa 2019 u dhacay cadaalad darradii raal lagu doono marka iyo maaragtay Jowhar lacagteedina 2/3 waa saddex meelood, laba meel, saddex meelo, saddex meelood meel ayaa la dhiibay, labadii meel ayaa dhineed, meeshii la dhiibay ayaa la cunay. Marka intaasoo xisaabtan ah iyo cadeemana haddii loo baahdo mudane guddoomiye waan keeni doonaa baarlamaanka hortiisa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa mudane guddoomiye maalmaha soo socda in ajenda laga dhigo xildhibaanada sharafta leh. Isla xisaabtanka wax ceeba ma aha. Walaalkaa business markaa kula jirtid ama shaqo aad kula jirtid inaad la xisaabtantid wax ceeba ma aha. Yacni waana sharci, waana wax dastuuri ah. Intaas kadib, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa cod u qaaday ansax ahaanshaha shaqaalaha, waxaa natiijada codbixinta ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Wax ka aamus ma jiraan. Waxaa diiday muxuu ahaa hal xubin, waxaa ogolaatay 49, saas ayaa muxuu ahaa qaraarkaas uu sharci ku yahay. Doodaas maanta laga dooday ku saabsan sharciyada guddiyada hay-adaha madax bannaan iyo guddiyada madax bannaan iyo sharciga qaab dhismeedka ciidamada Hirshabeelle, wixii aan soo marin sharcigaasna waxba kama jiraan. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday isla xisaabtan ku aadan hindisha sharciyadeeda Hirshabeelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan la Kimaan, Star TV, Jowhar.